مدحوينها سومالي لان موسبيه عبديها ايا سفر قولو بداني اي كل فاقان يهين وقو انبابيه دونا مغالا دا بورامي حارون تا قوبل كاودل ومدوين كي وقودن بيسي لغا ابابولا اي كعدون تدوي حسي اشي اي كوكول درهستين عيد كستا ومد نمادا اي ودا جيركا جمهورية دا سومالي لان كسو هرچيدا كدي بسافقارات كي يقوشي لغا غاري دميقي توبية اي كو ادنا ديكا دا سيلا iyo sidoo oo kale Sami Qaybsiga oo ay Soomaaliland digaysatay tabashadu darheer awd ayaa markale madaxweyne Biixi waxa uu qaasaday inay odayaasha iyo madax dhaqameedka uu ku jiro Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi si ka fool ka fool ay soo horfaristaan kuwaasi oo ka wada hadlaya tabashada iyo sidoo oo kale dheeliga ay Soomaaliland ka qabaan heer awd oo waqtigan haadirka ah dhalayntiisu ay aad u badan tahay qodobada aadka muhiimka ah ee uu safarkani ku qotomo ayaa waxa koow ka ah siyaasiyiintu inay bedelin rajada shacabka iyo nabadgelyada ay Soomaaliland ku noolaanayso warbixinteenan ayaynu ku soo koobayna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u ambabixi doona sida ay wareediyo hoose loo xaqiijiyeen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal safarkiisa oo ku qotoma isxaq wareysi iyo u buurgal xaaladda gobolkani uu ku sugan yahay iyo kacdoonadii fashilmay ee laga abaabulayay halkaasi oo Soomaaliland ka dhana sidoo kale waxa uu heliyaa in la iska laab xaddo dhinaca Sami Qaybsiga oo ay tabasho reer awdal ka qabaan safarkan ayaa ku qotoma in reer awdal wixii ay xaq u leeyihiin ay helaan waxaan ay xaq u lahayn aanay doonin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ila wareediyo kale waxa ay sheegayaan inay si toos ah isu horfadhiisan doonaan Ugaaska gobolka Awdal qaybo kamid ah oo ay Soomaaliland halka gaareen xukuumad siyaasadeed oo dhaxaysay taasina waxa ay keenaysaa isku soo dhawaan intii hore ka badan maadaama oo ay Boorame tahay hooyada calanka tawxiidka leh iyo jamhuuriyadda Soomaaliland ee 32 sanadood ku naaloonaysa nabadgelyada madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa inta aan u aanbabixin ama si u guurin isaga iyo xukuumadiisuba magaalada Burco ila wareediyadu waxa ay noo sheegayaan in uu tagi doono gobolka Awdal waxana dhammaanba waqtigan xaadirka ah shacabku ay ka caagan yihiin in ay raacaan caatifada iyo danaha ay leeyihiin siyaasiyiintu hase yeeshee iyaga nabadgelyada iyo horumarka ayay mar walba danta ugu jirtaa waana ujeedka safarka madaxweyne Biixi uu ku qotomo Axmed Ismaaciil Samatar oo kasoo jeeda gobolkaasi weyna uga soo horjeeda doorashooyinka isku sidkan ee ay dhowaan odayaal dhaqameedka bariga Burco soo saareen ayaa maalmihii ugu dambeeyay isaguna ku sugnaa magaalada Boorame isaga oo si weyn uga soo horjeeday go'aamadaasi sheegayna in Awdal iyo Soomaaliland ay u kala dhamaatay hadii doorashooyinkaasi ay ka qaybgali waayaan ururada siyaasadda iyo sida oo kale saddexdii xisbiga hore u jirayba madaxweynaha iyadoo tan uu doonayo iyo tan ay odayaasha bariga Burco soo jeediyeen midina aanay ku jirin shuruucda Soomaaliland hase yeeshee tan waa waan nabadeed iyo si xal looga gaaro murankii dabada dheeraaday ee soo jiitamayay labadii sanadood ee ugu dambeeyay darteed loo sameeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safarkiisa ayaa sida oo kale waxa qayb ka noqon doona mashaariic halkaasii laga fuliyay oo uu xaliga ka jari doono iyo sida oo kale horumarka gobolkaasi ka hana qaaday ee xukuumadiisu ay garwadeenka ka tahay inuu soo indhaindhayo intaasi kadibna xukuumadda madaxweyne Biixi uu garwadeenka ka yahay waxa ay u aanbabixi doontaa bariga Soomaaliland caasimadeeduna waxa ay noqon doontaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.